socod haysta ma dhirish dhirish layn leh ooyo eh ooyo nafigu ma jirtee eh agira biyayga galay in badan baynu soo yaa daashay ooyo aa ooyo waan daaray haddaan moodaya intaas soo socda ha in la galay ooyo waan idin ka wadaba imaadeen war iska joog ooyo waliba ku darso ha markeen waxooga soconaba biyayn u cabin haye waxooga kala markeen soconana beero qudrada ma ku soo baxayno waxba ku goosanin waar intaas oo dhan in soconayna ha amnigu uu sugnaa may horta yaana afkaaga duqsi ku noqonay bal maxaad aragtay nadartu bicaynak iga waran bal haayo eh horta waa ilaahayba loogu shukriyaa nimcooyinkiisa haye الحمد لله رب العالمين السلام على طالب اديات هرت هويو ها حدار اي امان جيرين ها او اني نبدي جيرين ها الى ما غريغيني ها يا الى ما حركا اي نعم كمرين ها هرت ميين سو سكوني وار تاس وا مد هيه مد كلي هويو ها وحان اد ولا يا هي او ان دور يا هويو ان اد غد دحيسو هي ها ولا نكي نور بوخون بولابن هويو هي وحاي نو ارغناي هي بل حاجه كسو دغو خير باينو ارغناي خير هيه خير كي اينو ارغناي بير باك اكتيسه او كو خيكتبه هيه حدنا وحاي نو ارغناي جيل اردا جيل هيه دحري جيل يا اردا جيل هيه حدنا اريبا حقن كخيغه هيه هويو انتا سو اسودا سارن ها هويو ها ما فهميني ها هلكا سا وخ كو جيران هلكا هويو ها هلكا ايجد هلكا ان كو ورما هويو انا ديدي كسوري يا جيل يا خوله ودايال وها ويه وا استامها ديبو خورشدا خوله دقهت بيريلي با لاي دخدا يا خوله دقهت بيريلي با لاي دخدايو وا استامها ديبو خورشدا iyadoo dadku sideeno kala xoolo haysto ayu baa aktooda riig laga tagay shuk biyuun baa la helay iyaguna beer bay kala dilacayeen wagagagaga way marka xoolo dhaqata beerelay baa la noqdo ha aabo maxaad aragtay bal waran aniguna aabo hadda agan soo dhawow marka socday 2 km ha inta u yartahay ha marka socday ha way naga raa ku soo baxnay aad iyo aad reerkii waa kii waa naxribe ha halkan ha dhaafine eh halka ku nagaada caawa waakiina marti gali waakiin garow iyo caalay laga dhargiyo waa dhaqanka Soomaalida waa dhaqanka Soomaalida soo garan meesi ha soo garan meesi naabo waxa ka sii xajibi daran ya baabuurta xamuulka qaata ee raashiga sida oo iswadaara soo wiif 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 aye tan abuun aad baan ugu xito waxa kalaan aad u yaab hooyo baabuurta aad cadayda dawada siday ugu gugu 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 ayaan yana la yaab waxa kalaan hooyo la yaab kuwi beera qoday magacoodiisha min ciidanka aha maya gaarigi gaarigi hooyo bagafti agafiyadi iyara waa la yaab haye bal halkaan hooyo iyana halkaan loogu noqo halka waxa weeye waxa soo dhamaan idii sheego waa astaamaha dib u xurashada haye waxaan kale idin weydiin bal wax yar baan tusay ninka miya garanaysan dareeska xiran waxaan ku weydiin balaag ninka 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 hagan hagan dehayo aanu waa gartayo waxa weeye ki yareer heerkeena in Cabdullaahi weeye askari baan aho amnigaan suga markii hore waan ahaa in hebel laakiin hadda qabiilkaygu waa Niyobolsi wariya hooyo hooyo waxaan ku weydiin aan kula xashaa shaqe yarkan miyaan hooyo kiireeyna Cabdullaahi reerkeena miyaan ahay inaga haade qoyskeena ku darsay waliba hooyo ciidanka aad aragtay intii guutada aad aragtay intii faraleegay isaga xukuma midan ku ku daro haye wixii ma taqana hadii aad u baahantina xoolaha nili waraabiyo haddaad u baahantiin inaad ma taqanaay qof aanu weeyo haddaad u baahantiin raashin intaba ishaga maxaa dhib jira waxaad talaal oo baahanay talaal maad talaal oo baahanay ee haayo reerkiiba waanu soo rari intaad sheegtay ay kal badan ba waanu baahanahay hooyo magac wariyayna Cabdullaahi goor ma hooyo ciidamada lagu qor wariyayna Cabdullaahi shan labaatanaad baan ahaa hooyo hooyo hadaba waxaad yeeshaa ee bal xaqaan soo dhawow bal u keen hooyo ee wariyay hooyo ilaahay khayr ha ku siiye waan ku duceynaynaay magaciin askartiina magaciid waxa la yiraahdaa haliyada Niyobolski kuyo kuyo maya Niyobolski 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 kuyo isma kuyo bolis kuyo bolis ee kuyo ma ee kuyo ma ee kuyo ma ee ya hooyo kuyu maha waa nigu boolis buudi war gartay anigu yaabaha u sheeg ha abuu kuyu boolis nigu
ma maqlaysa eedo ayana waa kuwa eedana waa kuwa hayaan yarna waanu way nusunay eedo waa ku baryayay anigu horta reerka waa ka adkay sax aw muhammadna geena ka adag sax hooyo ina ka soo martid xoog weyn ha hooyo ina abdullahi waan ku baryaynaa ilaahay baa kugu dhaariyo driskaaga kugu dhaariyo hooyo ina kan iyo booliska noq haa iyo booliska naxar iyo booliska naxar waaye taas waa balan sawmaa ha masha Allah ee mashara hadduu ilaahay dhaado bari subaxdi xarunta seerbida haygu imaado ha waaye saasan isku ana ku imanaya saasayno balan ha waaye wariyay hooyo adna halkaan bay shaqo kaaga soo dhaweeyay allah hooyo waliba ha dadkaagana waad u shaqeynaan ragana waad noo shaqeynaan waad igi ilaaha ma dheertii baan soo qaatay ka waran hadaba horta horta taas ibaaday horta biyo ho ka baday ho ee banoo kaadi meelan biyo bal cabir badan dad tira biyo ho arriban wadnaan haye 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 waxa ku ri hooyo ha taas way iska canaan hooyo haye waxaan san cadeynayaa maraka ha in xiniye kugu jire haye wallahi habeen ka ku dhalay nin baandal inaan geesay ahay oo niyu boos noqon karo waa seedna haa oo aan niyu boos noqon karo naam haye aniga ii soo jeesu haye aabaha uu bartiray isbaday ha aniga hadalkayga maqan haye hooyo waadna hagrata haye waxay hayd waxaan oo nimcaan marka aragtay inaad hooyo bari hore bari horeba inaad reerka soo rara ay tirahdo hooyo magarata ha haatan yadana eh adna halkan hooyo shaqad ka hesh way anaguna hooyo ha waa taaso ma ilaahay baa nu soo guuriyo waanu imani oo anaga nabada noo walaalo noo aaba ho noo waxa he de wayno arki koy noo sida waxa se ku waydi hooyo de horta waxaan waa qof weyn baan waan iska garanay adooni bas su'aali ha ayaan garanay haye waxa weeyaan hooyo waxaan tacabay ku yimaade tacabay ku yimaade iska ma imani arki ka waa laga shaqeeyay hooyo ayaa ka shaqeeyay ku tabay hooyo dalka rag iyo rabbi baa u kacay maamul suuban baa ka hana qaaday waddankii isagaa sidaa horumarkaa ka dhigay iyo halkaa imika hayga ahee la marayo ku darso innagana intaa in leega waa inoo soo socotaa beri dhexdeer ahaad idaacaddeenna ma dhegaysan jirteen socda halka samaawade dibu curashada oo halkaa soo maray ma maqli jirteen waa dhegaystay raadiyo ugu yaraya maxamed waa soomaalida etoobiya nacam haddaad aragta meel madaxweynaha iyo waftigiisu mareen waxaad daba socdo waddadii dhagagagagaa daba socota waxaad daba socotay isgaarsiintii dhagagagagacyaduna waxaad daba socday riigagii shug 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 waxaad daba socotay waxbarashadii dhagagagagacyaduna marka inana intaa in leegu inu helayna dhowaan hooyo ee abshiro ku alxamdulilaysta waxaad haddaba ii sheegtaa dhalinyarada halkaa halkaa soo maarta ha dhalinyarada maryaha cadcade ciyaaraysa hooyo iyaguna maxay ahaayeen bar halkaan allah ma dhalinyaradaasi ha waxa weeye waxa weeye barbaartii ar lagoo ciyaaray asalkii dhaqankii dib soo ambaqaaday weeye haye waxa weeye waa barbaartii arliga sawmaaha ha eeyaha muxamed ee soo dhow aw muxamed in badan baynu boodini heede anigana saar baaba igu raagay arnaa jirka hooy ee baxashay xajimaan kuu jabi baxas bimada iska daayay ee hooyo miyaad boodaysaa habay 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 ibaaday hey ciyaarta jaflada halkaa ay noo dhig jaflada halkaas ka soo dhig dalintan wax ciyaar isma garanaysa xagee la joojinaya dalintan wax ciyaar isma garanaysa haye allah waa dhaanto hidiyo dhaqanka wadiyadaba ee ugaadi ee yahay abu oo kale show seerida sheegay jeeban qotana waa jibootinu takale ciyaartana ciyaarisan waa eegasti imika wala casri gareeyo reegee baa loo tumaa baasha bal dhegaysa reegee ka baxaya baasha bal ciyaarta dhegaysa ma garata waa casri weeye war maxaa isku duba dhacayee waryaaye eeyaw muxamed ee reerka baa soo rarayaaye ina ka geera ka reeg waxaa soo hadalay iska deh waa ka rabaya ina marya ina mari
aabo waxa laga furayo maanta waa muddadii indhaha laga furayay eed si fiican waxu arkaysay waaba ka doktorkiine waa aradkii baan nagu batay oo dad badan baan indhaha u jeexnayo adiga waa kugu dambaynayaa u bedelahaa haa ugu dambaysii weyn adiga soo shaqayn marxab maanta waa la iska furayaa soo ma haa waxa sameyn adeer maanta waa maalintii indhaha ka furayay dad badan oo ka horreeya baan ka soo furay adigana waa laga furayaa waxaad samaynaysaa khayr badan iyada u sheegaysaa waad bogsanaysaa insha allahu insha allahu wacbay kuu noqonayaan wax walbana waad arki doontaa khayr laakiin habbi baad iska dhigaysaa sidii hore maaha maanta waxaa laga furayaa aun bahasha imakadan laftigeeda wax dhibaataa iskumaan arka in yaroo cuncuna ayuubaan meelaha yar ka arka cuncungaraaciya waxba malihid mar haddii aad cuncuntayba oy ku cuncunaynba fay baad noqotay insha allahu biidnillahi kariim waa ka ii qabo haa waa laga furayaabo waa laga furayaa bisinka u qabo bisinka laakiin niyadda khayr u sheeg adigu hay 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 alxamdulilah ilaahw indhaha noof raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina talo maxaan arki doonaa ilaahay indhaha noof xanuunna male waaye waxaad samaynaysaa waa kaa furay ma garanaysaa kala qaadina sodiga laa waxbaad arkaysa hay tanaad furaysaa hay alla aabo aabo waad aragtaa soo ma aabo waan ku arkaa si fiican baan ku arkaa si fiican may baa arkaa aabo alxamdulilahi rabbil alcaalamin waan ku arkaa aabo alxamdulilah adeer soo si fiican waxba ma arkaa haa wax walba waxaan ku siinayaa muraayad aad labada toddobaad ee hore aad gashatay haye ii geli wax walba waan arkaa alla macal anigoo tan gashan baan wax walba arkayaa wax walba haa waan arkaa haa wax samaynaysaa waryaa hee haa doctor waa sax dabeedna dawooyinka marka odagu dhammeeyo waad nafaqaynaysaa waxyaabaa nafaqlaa siinaysaa dabeed labada toddobaad laba toddobaad kadib baad igu soo celinaysaa waay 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 aabo bal sara kacada saaka waabaa kuu baryaan u malaynayaa aabo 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 halkaa maxaad ku aragtaa ma halkaa fog aabo waxaan arkaa beeraha iyo dalagyada iswada daban yaallaan arkay dadka foorare beeraha qodaya halkaana maxaad ku aragtaa aabo halkaa kale alla aabo waxaan arkaa riigag fara badan iyo biyo durduraayo oo iswada daba yaalla iyagura biyahaasaan arkaa aabo waaye halkaa kalena maxaad aabo ku aragtaa halkaa fooqyo dhaadheer iyo daare iyo dabaqyo iswada dul saara baan aabo arkaa halkaana waaye halkaana maxaad ku aragtaa halkaa halkan dhow aabo laamidan duudka madowle ma tii abudabey baa mise waadi sababadeed aabo laydharka waan indha daran dare miyaynaan degalkeenna iyo degmadii jigjiga tegayn aabo soo inagan joognaa xageen joognaa jigjiga lafteedi wey aabo kaale kaale aabo maar muxuu ku hadlayaa ninku bal kaale xageen joognaa baa tiri aabo halkanna maxaad ku aragtaa aabo halkan dee khayraadka iyo nimcada iyo nabadda iyo ciidanka iyo maxaan ku yidhahdaa nabadgelyada iyo isdhexmarka iyo dadka isdhaafaya iyo bajaajta iyo baabuurta dhaadheer halkana aab iminka ma waxaad leedahay halkana joognaa waa dalkeenni waa dalkeenni aabo ma beeraha iyo dadkaa foorare ee dalaga qoodanaya iyo midhaha iyo geedaha baxay iyo sabuulka iyo basasha iyo toonta isdaba yaallaa dalkeenniya waa dalkeenni aabo maadaama riigaga iyo biyaha buqbuqda hayaa dhulkeenniya waa lafteedii aabo ma laamida weyne sagaalka isbaaltiyaba magaaladii jigjiga ah waxaasoo dhan ood sheegtay aabo dee aab waa jigjiga aabo ma magaaladii fooqdheer ee ugu weynaabaa fooqyadani ka dhisan yihin aad iyo aad aabo arkaya de aabo soo maha aabo haa waa nimcooyinka aabo dalkeenna ka dilaacay weeyaan aabo haddaba sooniga arkaya aabo ma joogno inantaa casiyo odaygan kale ag fadhiya miyaanay daahir iyo inantii degba beri hore dabadaha tagay ahayn waan qurbahan joognaa aabee naga daajigjigan aabo waa runtahay hee waa qurba joogi dalkeennu dib u soo noqday maanta dabaqaa ku yaalla horteennana haa dugsi bay ka dhigaan hee da'yarta ay wax ku baraan
وطبقيه دار با يا مقاله ديره دي جيجيه لخده قبالاي اسكو دودو اهيدا وا ايده لفتي وا حرو داري كدسمه وا حاسو نمعايه برواقيه هرمرا وا دلكين يا ابو وا جيجيه دي هدا نغدا نغني مخام عورنه هدبه عورسد يا راديو كمقلا يا ابو ما تن اركا يا با وا لفتي دي ابي بلماكم بلغا فرا بين دهاي ان اديرا نسوتو حقانو نستا اوت ابو سيرا دورتو هيا ابو لو بهاي هكا يا بابا بلوك هاد يا ابو مي مي يا ابو هكا يا بابا كوري ده ابو اني كنا هي تعب قصارين ده ابو وي عورتين حتى ان دهاي جبا عورتي اني سو عورتو دب عورشاد ان لا عورتين بلا وحا ني هور فديا تودوبات كي دكتور كوي تودوبات كي ابو دكتور كوي نو قبتي مركو دمادو حفله بلاادن مي او مدح يا شعب الاسلام ما تعب تدبا الاسلام السوقي انا ما تابا بلابنا يا دين عايقه بيت طلوا هي و لي هو بيون انا با katiima horumar la taaban karo sida ugu hagar baxdeen bulshada ugu hawl gashayeen habki umar bil khadab sida hooy iyo guriyaha cadaalad u haybseen habeen dhalad iyo duacada halkeega ugu tagtay ha jira